جاني عيد عدوى وضني عطوها قبيش وعليلتي بسم الله هلو لو سدبنتي بمدر يمرويين تدوينها شرفت له صلاة الدين تأواسيادة ملاقيادة إماميادة إسلاميادة حفلة تنعاو كشو غيب قلي أنا كو سبورينا مكما مبوسينو مشرح عبد الرشيد محمد حيدي أو شرحان قدميها بارلمان الدولة الفدرال كا حفلة كانوا عاوة كانت عادي مقالة برمجان قبل كويس ميلان يوكي وانا كو سبورينا عبد الرشيد محمد حيدي وحانا مكور سكار هانو ماد علينا لما شعب وينها أما شعب عاوة حفلة كاسو غير قلي إيا لما تي في ذا يونيفرسوم إيا صومالي كيبل أيقون آدي أما هدقار هو علينا حفلة كتر عاوة كل وحقصها سنة سنة هي شبي عبد الشهيد محمد حيدي يقول حقيبة كيسي دولديه الصومالي صور دافي يمد حد ويكسر يوم دوبيها بارلمان كمشرع ويا هاي يوقظ بك الله بدن بس انت ناوي اذا قرين تاس ايام وحن كفر لا ايضا قران كريم كان اي شيء ولي فضل اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. أوكي، وحن دوري أنا عبد الشهيد محمد حجة كان التاريخ دي سي يشغل دي سي يهيك دولة فدرال كا يدولة يكسر شيء غير لما أنتوا أنا هكى يكسر كوبو. إن هيك هو كسر مري أقوم تسرع مكان كوبي لابو مسي ديكري بيزنس أند مانجمنت. ماستر هيومن ريسورس أند بابليك ليش شيء بوي. شغل دولة ده iyey xilalkii uu ka soo qabtay 1990kii ilaa 1990kii afgooyin brindi integration project ayuu ka soo shaqeeyay mashruucaas 1990kii ilaa 1990kii international staff and member of oxfam law juba jubada hoose dhexe ayuu ayaguna mashruuca ka soo shaqeeyay 1990kii ilaa 2002kii executive director register of the community community gas oo risku yaal ayuu ayaguna ka soo shaqeeyay laba kun iyo afartii ilaa 2017kii wasii ku-xigeenka wasaaradda amniga laba kun iyo sagaalkii ilaa 2017kii wasiirka dowladda wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha qaranka laba kun iyo shan iyo toban ilaa 2017kii wasiirka dowladda wasiir dowlaha wasaaradda gudaha iyo amniga waa shaqada hadduu haya weeye laba kun iyo koobtoban ilaa 2017kii xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ah laba kun iyo kow iyo toban ilaa laba kun iyo toban iyo toban kii xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dalka soomaaliya taas waa qaybtiisa koowaad haddaan sii wado historigiisii cabdishiid maxamed xidig wuxuu dhexda kaga jiraa siyaasadda soomaaliyeed dhismaha dowladnimada soomaaliyeed in la helo wuxuu xilal ka duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray laba kun iyo kow ilaa laba kun iyo toban iyo tobanka marka uu dowladda dhexda dalka soomaaliya meesha ka baxay kow iyo sagaashankii waa kow iyo sagaashankii abishid xidig wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii jubbaland kuwaasuu fikir aan cabdirashiid xidig uu ku aaminsan yahay in la helo amni iyo kala dambeyn iyo cadaalad soomaaliya lagu sii maamulo qorshe la diyaarinayo 1960kii heerkii markii aanu qaadanay dowlad dimuqraadig ahayd ee cabdishiid cali sharmaake iyo aadcadde mar kale wuxuu cabdishiid xidig siyaasad dib ugu soo noqday sanadkii 1991kii asagoo ilaa haddana ugu jiro waxaana uu sababaha ah saldhigga ah maamulka haddii dowladdii cabdulaahi yuusuf ilaa iyo dowladdii sheekh shariif intaasu dhabaanta ulu ku lahaa dowladnimadiisuna waa mid iyaga sii socota cabdishiid maxamed xidig hiisigiisu waxa weeye in la helo cadaalad iyo sinaan wuxuuna hadda u taagaya waa musharax u taagan dowladda federaalka guddoomiyaha baarlamaanka 2017 dowladda iba doonta habka dowladnimada iyo sideen ahaan jira waxa uu sabab u ah dastuurka weli hortaagan tiirarka dowladnimada soomaaliya ee buuxda in la helo dalal afrika sida soomaaliya oo burburtay ayaa
isbeddel ballaaran sameeyay nidaamka sababaha oo ahaa burburkaas dowladnimada waxaa ka mid ahaa dalal Rwanda, Republic of Congo iyo Liberia kuwaas oo ka soo gabtay Soomaaliya markii horena ku soo bixi waayay balse waayo aragnimada iyo dhextaalka waxaa cod dheer ka codsanaya in shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadda baarlamaanka inay u heliyaan ama u hibeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta baahan dowladnimada kaamil ah si loo helo cadaalad iyo sinaan waxaan doonayaa isbeddel iyo sinaan dalka lagu maamulo oo la soo helo Soomaaliya oo walaal ah oo mid kale noqoto waxaan aaminsanahay haddii aan ku soo baxo xilka guddoomiyenimada baarlamaanka inaan sixitaan lagu sameyn karo laamaha dowladda dalkeenna Soomaaliya maanta oo u baahan yahay sida tan waxaan aaminsanahay haddii aan ku soo baxo guddoomiyaha baarlamaanka in aan cadaalad iyo sinaan muddada kooban siin doono waxaana yeelayaa shacabka Soomaaliyeed wax ay maanta u baahan yihiin waa cadaalad iyo sinaan wada siman yahay laamaha dowladda iyo xeerarka dalka waxaana aaminsanahay haddii aan ku soo baxo xilka guddoomiyenimada baarlamaanka inaan xoogag saari doono xisaabaadka hay-adaha dowladda iyo materiyaanka iyo maamulka wanaagsan ee noqon kara waxaan aaminsanahay haddii aan ku soo baxo xilka guddoomiyenimada baarlamaanka waxaan lagu shaqayn doonaa xeer iyo dastuur cusub oo dalka u yeesho waxaana xoog saari doonaa fulin iyo cadaalad iyo sinaan waxaan daraasad u sameynayaa aniga oo ah deegaan u tirsaya dhammaan inaan helo sababaha Soomaaliya heerka gaarsiinta Soomaaliya waxaana ahaan jirin shacab minaysan iyo wadajir jecel Soomaaliya waxay ahaan jireen shacab gargaarka iyo walaaltinimada ku sarreeya Soomaaliya waxaa ahaan jireen shacab deeqsi ah markaana han iyo wadaninimo iyo dheer tahay balse maanta Soomaaliya ma jirto waxaana uu sabab ah siyaasadda gurracan ee kasoo bilaabatay sanadkii 1990kii mudane mar weyn cabdirashiid maxamed xidig taariikhdu soo koobay hadda intaad ku soo koobo xidig dabcan musharixnimadiisa dowladda federaalka ah guddoomiyaha baarlamaanka halkan ayay ku cadday taariikhdiisa oo dhan waana arrin u baahan codkiina ayaa loo baahan yahay dhammaan haddaba inta hadda ku soo koobay cabdirashiid maxamed xidiga taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii iyo dowladda kusoo shaqeeyey waa wax iska cad marka ciddu wuxuu u baahan yahay kulle waa codkiina haddaad qurbaha joogtaan iyo haddaad dalka joogtaanba dhammaantiinba haddaba mudane mar weyn intaas waxay ahayd taariikhdii iyo waxqabadkii cabdirashiid maxamed xidig iyo ajantahu maanta doonayo intaas waa cabdirashiid maxamed xidig dabcan weli soo socon doonaa qorsheheennu haddana waxaan u soo dhoweynayaa amgorif ku soo dhoweynaya asagana waa ka oran doona sargaal sare oo ciidamada xogta dalka Soomaaliya ka mid ahaa maxamed xaashi macalin oo asagana wax ka oran doona fadlan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxa weeye maaragtay halkan waxaa isku nimid sida hore u sheegay magacaaguna Cariis Cariis uu sheegay in aan xafladda waxaa isku nimid inaan taageerno wasiirki bashiir cabdirashiid maxamed xidig oo ah hadda ilaa hadda sihayaha wasiirka wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dastuurka dowladda federaalka soomaaliya haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka golaha shacabiga federaalka soomaaliya waxaanu ku taageeraynaa waxaanu ku taageeraynaa wax ma taqaana hal ku dhageysiisa kadib markaan CV-giisa aanu dhageysanay iyo warbixintiisa aanu dhageysanay waxaan meesha inuu yahay nin karti leh oo hawsha uu doonayo haddii uu qabto ka soo bixi karo inuu yahay hal ku dhageysana waa aragtay wax weyn midnimo cadaalad Soomaali waxay u baahan tahay cadaalad iyo midnimo u baahan tahay marka waxaan rajaynaynaa marka halku dhagayada meesha ku qortay inuu ka dhaweeyo sababtoo ah Soomaali waan ognahay baarlamaanka hore waxyaaba uu maaragtay qaladaadka badnaa inuu saxo ayaan rajaynaynaa oo ka soo saaro baarlamaan u heliya shacabka Soomaaliyeed wax tara
oo ilaaliya dawladda maartay ilaa wadanka uu ka kooban yahay waa haway golaha shacabiga iyo dawladda dawladda dhexe oo maartay oo rasuulana madaxweynaha iyo madaxweynaha marka waxay u baahan yihiin dawladda in la ilaaliyo wasiirada waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo hawsha ay wadaan lagu kontrolo taasna mas'uul waxa ka oo mataqaan u mafalaya shacabiga baarlamaanka marka xidig waxaan ka rajaynaynaa markuu meesha dumar waxa ilaahay oo mataqaan u fududeeyo hoos oo doonaya hamigiisa ilaahay oo maaragtay oo ilaahay u fududeeyo waxaan rajaynayaa inuu noqdo nin karti leh baarlamaanka kontrola la socda dhaqdhaqaaqa dowladda oo howlaha ay shacabka u qabanayaan marka taasaan kugu taageeraynaa waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysato haddii ilaahay yiraahdo ayaa ku taageeraynaa garabkaaga taagannahay waxaan rajaynaynaa inaad ku guuleysato السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدت محمد حاشي قريل وما سنتهاي طبعا كاسر وحوها روع داقي هوري عيدة مدي قريك حقوق دلك الصومالية أو دلك نودك يوكي مقالة بمقان ورنول أدت حكومة عليا قريلة وحان كرول هدر أن ويري لها بلينو أسغى وحكي إلى هدو أقويهن أبوان محمد داهر تلبس بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم aad baan dhamaantiin idin salaamayaa walaalaha qaaliga ah ee ka soo qayb galay munaasabadan aan ku taageerayno xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyeed isla markaana u taagan aqalka hoose weeye isla markaana u taagan inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed aad baan u taageeraynaa oo aad baan u soo dhaweeraynaa kabacdi markaan aragnay ama halkan laga akhriyay horena aan u ogeyn CV-giisa iyo waxqabadkiisa aad baan u soo dhaweeraynaa Cabdirashiid taas inta aan uga baxo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan u maleynayaa waa 2017 maalintii koowaad haddaan taariikhda dib ugu noqono 1991-kii Soomaali waxay weheed maalin mugdi ah laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 2017 Soomaaliya siyaasadeedu ma deganaa waa qax waa kala carar waa dhibaato waa qarax waa siyaasad khalkhalsan weeye marka waxa oo dhan oo dhibaatada Soomaaliya waxa u horseedayna waxa weeyaan waa waxa loo yaqaan qabyaalada weeye qabiilku wuu jiraa oo qabiilku waa la tacaaruf waa la isu garto oo anigu qabiil waxaan u aqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hal qabiil ah laakiin Soomaalidu waxay isu sii kala saartay jifo jifo taas oo yacni dawladdeena dhisneed aan ku baabeenay marka waxaa wanaagsan inaan ogaano horta wuxuu yahay qabiilku waa maxay qabiilku qiyaasiya ka bixin kara qeexi kara wuxuu yahay horta qabyaaladu maxay tahay qabyaaladu inaan ogaano way waxay tahay ayaa wanaagsan oo haddaan ogaan lahayn intuna dagaalku dhicin oo qabyaaladda dowladdii maxamed siyaad ibraahim ama dowladdii kacaanka qabyaaladu waxay dhahay qabyaaladu waan aasli baa la yiri oo qabyaaladu waa tii la aasay waxaana loo aasay xumaanta ay leedahay qabyaaladu laakiin soomaali taas way ku waana qaadan weyday oo qabyaaladii dib baan u soo bixinay waana tasawatay maanta saan horu sheegay dagaalkan dhammaan la ee soomaaliyeed marka qabyaaladu waa qurun waa qas waa qashin waa qaxar waa qalaanqal waa qax waa qab iyo iil waa qori caaradii oo dhiig ku qutaa soomaaliya ku dhiiniba ma wada qiraysaan sabab uu qabiil dhigay qarankeen inuu dumay qiimaheedu lumiyo quruxdeena aasoo barqaaday ciyaalkii aabayaal la qadiyo qeydkii asaydana maamadu la qowleen qaxiyay dadkeenii qaxootigeena baday qashinku badeenii adduunyadaba laga qoray qurciyo dhirteenii baaruud ku qeejinay qawnaha siyaasigu dowladdeenii qotantay erayay ku qaadeen dowlad qotantay oo dhan oo wax walba oo adduunka yacni ay dowladaha leh oo degan ayaa maalin keliya waxaa lagu qaaday erayo ingiriis ah oo ay ka mid tahay SSDF SBM SLNM LSLF SNM erayo ingiriis ah oo nimankii u dagaalamayay xilligaas ayna aqoonin erayadaas waxay u taagan yihiin ayaa dowladdan lagu baabiyay laguna dudubiyay marka dowladdeedu qotantay erayay ku qaadeen qawnaha siyaasiga qudhiibay inoo yimid dowladdeedu qotantay erayay ku qaadeen kaaba qabiil iyo mooryaan qarmuun iyo jirhooda qaraad iyo dad ay xaqiiqayaan ba qudhiibaa inoo yimid isbaar ay qamoodeen qisada hadeertana
قرآنك إلهي والنبي نقمنا سنها النقاء ابن قيب محالي الشباب محاي قبل سنة والجماعة محاي قدي قوم وإسلامي الشهادة ذي قرية قوم وإسلامي ورحلوق وجيه سومالا يقول لي نبا موضا قريسان قوناها سياسي ودولة نقوة تأريه كقادين علي مهدي قبكيسي عيديد كقوسي عبد القاسم قرشيه وارلو كقادين عبد الله قل لي سنة محاكم تقوسيسي قيبتي جبوتينا أسمرها وقعت علي حسن كان قل لي سنة دولة قولات كابلو قري وقونا عن دمان إلا يوم القيامة إسوما قريسان سوطوا سوماليا بربكي كبعد دولة بضم على قادسي لكن دولة والباء وحالله غور كاني وحالله غور كاني لمن كان الله غور كاني أو لبي يلا بالله قدر يساب الصومالي كوبا بعدي مركا إن شاء الله دولة حدا لنسو دولة جيوري حد لدورتر حد الله دورتر ليزر برلمان كا يمدحونا على نسو دولة با وحنفرنا إن شاء الله إنا النضال دولة حل جس أسعطة أو بالبادسة شعبك بالبادسة مدى كلام حرشي يا برلمان كا فدرال كصومالي حرشي يا لصوت دورتي حرشي يا برلمان وحل نسو دورتي oo baarlamaan u tihiin shacabka Soomaaliyeed baa baarlamaan u tihiin ninka baarlamaanka ahna ama shakhsiga baarlamaanka wuxuu sharaf ku leeyahay markuu ku dhixnool yahay shacabkiisa markuu ku nool yahay tuuladii uu ka yimid ama degmadii laga soo doortay markuu degan yahay marka uu shakhsiga shacabka Soomaaliyeed uu baarlamaanka u tahay oo si xor ah ku arki karo ayaad baarlamaan sharaf la tahay waxaad kala sharaf ku leedahay marka mushaharkaagu uu noqdo mushahar laga soo saaray wadanka gudhiisa oo yacni dhaqaalaha wadanka oo la kubciyay oo mushahar lagu siiyo taasna yacni sharaf baad ku leedahay laakiin baarlamaan degan hoteel lagu wardiyeeyo baarlamaan una shacabkiisu arki karin baarlamaan mushaharkiisa laga bixiyo Norway ama Denmark ama UK laga bixiyo taasu sharaf maaha marka baarlamaanka waxaan ka codsanayaa si siyaasada Soomaaliya ku soo celi reebel ku soo celi reebel saddex xukun saddex jagee ugu sareysa reebel ma laha saddex jagee ugu sareysa waxa iska leh umada Soomaaliyeed oo dhanba iska leh shakhsi walba oo Soomaaliyeed xor buu yahay inuu u soo istaago siduu yacnihii doorashada ama ku guuleysto ama laga guuleysto siduu yacnihii uu ku noqon lahaa xaq buu leeyahay bal siyaasada hal la bedelo oo yacnihii hal la siiyo nin walba oo xaq leh siyaasadan laga qayb galiyo saddexda kursi ee dawladda ugu sareysa mid kale baarlamaanka waxaan u sheegayaa oo kale waxa jirta tiro yar oo tiradaas oo hal laga jaray lagu daray hal waa Ebrowy sababtoo ah dhulka Ilaahay Ilaahay baa dhulka abuuray dhulku mar walba waa positive weeye oo dhulku mar walba ha noqdo meel qabow ha noqoto meel kulul yacni waa dhul wanaagsan oo waa positive weeye mar walba waxay ku xidhan tahay dhulka manafacaadkiisa iyo wax kala soo bixiisa waxay ku xidhan tahay shacabka ama dadka marka ku nool ayay ku xidhan tahay shacabka Soomaaliyeed waa negative weeye sababtoo ah dhulkeena waa barwaaqo badi baan leenahay beerihii baan leenahay wax walbaan leenahay oo macdantii shidaalka wax baan leenahay laakiin innaki baa negative ah oo inaan isdillo oo qabyaalad u kala baxno oo islayna mooye ma arkayno dhulkeena hantida ku jirta iyo wanaaga dhulkeena ku jira marna ma arkayno marka waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan hal lagu daray hal waa labo waa dad iyo dal weeye inaan dalkeeni yacni aan u soo jeesano saan u dhisrahayna aan dalkeena u soo jeesano ayaa wanaagsan oo yacni shacabkan waxaan ku boorinayaa in ay dawladda gacan siiyaan baarlamaanka gacan siiyaan yacni shacab la'aanti dawladda waxba dhisi karto baarlamaanna waxba ma dhisi karo marka Soomaali waxaan leeyahay qabyaaladan iyo qabiilkan ina daashaday 26 ka sano inaan ka soo noqono oo noqono dad garta inay dal leeyihiin aan garana weeye sababtoo ah qurbihii waa lagu baabaay ee wadanka gudihiisina waa lagu baabaay marka waxaan ku talin lahaa yacnihii baarlamaanka oo ka codsanayaa inay doortaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo bal siyaasadda la bedelo oo wajiyo cusub ay siyaasadda soo galaan taaban ku talin lahaa mar aan ka hadlayay qurbahan dhibka mar aan ka hadlayay qurbahan iyo yacnihii dhibaatada qurbaha ka jirta iyo gudihii dhibaatada ka jirta iyo wadanka aan leenahay quruxdiisa gobollada aan leenahay quruxdooda mar aan ka hadlayay ayaan geeraar yar waxaan ku yidhi England baan ku noolahay wadankii ka haajiray habeenkii ma seexdo hilow baa i dilay gobolkeenni Hiiraan hareerihii Kismaayo Hargeysa dusheedii Harqabuud Xamar iyo Baydhabo Horseedkeed heeladii Burcad iyo heesihii Sanaad iyo baddu ay hambaaburo hadba meel u boodiyo bari loogu heesaa
qodantii markaad iyo jawhada hanaan quruux jubo ku hayno jubo ku hawleen bu aano halkay tahay hawadii bakool iyo gada iyo makaahito habar reebin booramay waa ugu horeysa waa ugu horeysa galkacyo horumartay galguduudna haybsaday sool iyo haldaayadu horeyn ay ku nooshahay hawl iyo dugaalo roob uu ku hooraa umbalay halkeeda haw yidhaa markaasoo hamuumya ay qaado igla waan ka qustaa dadkiinan hallaabo waddankii halleeyo hal yar baan idiin odhan hagaag mayd maqlaysaan qabiil baydi hodaye hareer ma iska marisaan oo haybtun baaseed hanadadii ku layseen hablahana ku gaadaan hantidana ku boobtaan war hadda ma iska daysaan halkii ay barraacdaan wadilnimo huwaashi iyadaa horseedee soomaaliya heshiiyo soomaaliya u hiisha waa laba huraankii ciidda hooyo weeyaan hadal kalena wuxuu yahay kuwan hulan ku nooliyo ama beesha heer yiro cayda hoosanayo haliyayow xaqiiqadu halkaa way ka dheertee awey haybaddeennii heryada gumaysiga harka aan ku tuuree hoboladu ku heeseen awey haybaddeennii hodankii dhulkeennii awey haybaddeennii hore loo aqoon jiray soomaaliya heshiiyo soomaaliya u hiisha waa laba huraankiiciidda hooyoweyaan soomaaliya hubaashi idinkaa ka hajiray hadhacii dhulkiinnii heeryadiina qaato oy kale taadee holland iyo swiden hungeriya maraykan kalisinka osliyo sowdor halkeeda hanad hada kanada haraara habayaanku joogaan hindiyay ka buuxaa wuxuu aatukii waa horumaan dhammaane intaas waa hayaankii heeryadeeda radatee waddankii ka hajiray hawaaliyu ka haysiiyo haadaa maxaa tiri iglibidhishaniyey iglibdhishaniyey hufan haybo hodan etiyaam ighor furtaa guraysiyo hoona abiiku hadalkiiba daaye iyo horaarteen imaansaba inta haatan joogtee dhulkanii ku hoyatana hadafkoodu waa dhiig hiirtanyo joogtaa hoog aan dhammaanayn maalin walba hayaay reer yar halkaabay hubkoodii u qaateen ayaa hor joogsan karaya hardan weeye sheekadu hayaanaad arkaysaan soomaaliya hubaashi ha haweeye middaanuse habaar lagu dhacan ka heesnaa imise hooyo wiilkeed ku hubsatay xabaalo ama hoobiyuu diray shilka hoos waasoo han ka siiye beebe kaaraha haliilana hidibkoodii googo hoobisay baroontuna halluwooro ilabaday iyo midaan hangoonkaba kuwa hiiti karahay hebelano u baabi'e gaajiyo harraad badan habid way ka quustay quunayaasha qaarkood haanka weyn calooshuna barar bay la hawtay hadhaca gidaaraday oo la horuru jiifan daqsigulu ka hawdhaho horjoogaha qabiilko horjoogaha shabaabo horjoogaha dowladdu waxba maad habaynin in yaroo hadhaacna oo hadhow aad u talisaan mase markii aan hogoone ee wada hadaafne aakhara la haybsado ayaydan heshiino madaxweyne hal marxuuniyo wasiir naxa shaboonayo janan meel hogaamini xogeyntaa qabo noqod soomaaliyeed mamulka soomaali qurbahana ku dhammaata qaarna xabsiyada galan ee baabaado qaarna qarax iyo xabad ay soomaaliya ku baaba'aan miyaan heshiin doonaa oo dhulkeenna ka tegi doonaa oo ummad kale lagu beeri doonaa saas bay ku socotaa sanadkan haddaan heshiin weyno oo siyaasaddan ku soo celida aan bedel weyno kolay saasbay u ekaan doontaa siyaasadda aan bedelno cabdirashiid xidigna aan u doorano baarlamaanka inuu hogaamiyo wabilaahi tawfiiq waxaan ku soo gabagabeynayaa soomaaliya digtoono dib u jeesa oo eeg dulligaan ku noolnahay dalkeennii sudur dumay damiirkeen sudur dumay dariskeen wuxuu qabo dal shisheeya doorkii dallacan waxay tahay kala doono labada mid baa noo dambaynay dawarsaday inaan nahay daliilu aan gumaystaha oo dalkeennii dhiibnaa innagoo dayayno ku dhawaan reehel ama dowlad noqonaa daacadu ilaahi diinta islaamku isku duuban qarane abwaanku waxaa weeye wax murti oo kulle ku dhiba jirtaaba haddaba mudanii mar weyn waxaa khadka hadda inoogu jira cabdirashiid maxamed xidig wasiir dowlaha ayaa khadka inoogu jira bismillaahi raxmaan raxiim marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin dadka shirka jooga meel kastood ka timaadeen waa idin salaamayaa salaamta islaamka idinku salaamayaa salaam kadib waa idin mahadcelinayaa qabanqaabadiinna iyo waktigiinna intaa kadib anigu xamar baan hadda idinkala soo hadlayaa waxaad ogtihiin waxaan musharax u ahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka waa ogahay qaar badan oo idinka idinka mid a inay isweydiin karaan muxuu kursigaas isugu sharaxay waxaan arkaa miidiyaha iyo waxa dad badani ay qorayaan
sababta ugu muhiimsan waxa weeye kursigaasi wuxuu ka mid yahay kuraasta muhiimka ee dalka marna waa kursiga koowaad ee dalka marna waa kursiga labaad ee dalka runaantiina ma jirto system lagu heshiiyey oo soomaaliya wax ku qaybsato kursiga madaxweynaha marka laga tago waa kursiga dalka laga maamulo prime ministerku waa qof la magacaabo waa wasiir prime minister sideedaba hataa maqashaan waa prime minister waa wasiirka koowaad waa nin la magacaabahayo nin la dooranhayo maaha waad ogtihiin inta ra-iisul wasaare xilka laga qaaday waad ogtihiin howlaha waddanku sida ay u socdaan meesha shuruucda laga dejiyo dabcan waddamo horey maray baa joogtaan oo baarlamaanadu iyo awoodda ay leeyihin waa ogtihiin waddankan soomaaliyana awood iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel uma baahne wuxuu u baahan yahay mas-uuladda in laga saaro sidaasi darteed waxaa aniga i soo baxday si dowlad goboleedyada loo xoojiyo kuwa dhiman loo dhammaystiro kuwa dhisan loo sii maaragtay hagaajiyo nidaamka waddanka dib loogu soo celiyo baarlamaan awood leh oo shaqeeya oo nidaamka iyo kala dambaynta soo celiya oo dadka soomaaliyeed xuquuqdoodii dib u soo saara oo shaqala-aanta dalka ka jirta dalka soomaaliya shaqala-aan kama jirto shaqooyinka dadkaa soomaaliyeed ay qaban lahaayeen dad kale oo waddamo kale laga keenay baa haya ugu yaraan 20,000 oo qof oo ajaaniba xamarka keliya ka shaqaysa dadkii soomaaliyeedna isagoo shaqala-aan u dhooban yahay waxyaabaha meesha yaalla wax la soo koobi kara ma aha intaasoo dhan markaan arkay waxaa aniga i soo baxday in aan kursigaasi tusharaxo idinkana waa idinka mahadcelinayaa taageeradiinna dabcan waxaa dee brogaraamka oo dhan lama wada akriyi karo idinkuna waqti uma haysaan annaguna hawl adag baan ku jirnaa waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo mar kale iyo mar kale taageeradiinna waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in waddanku isbeddel daba uu geli doono haddii hal la yidhaahdo haddii sidaa wax u qorsheyna ay u dhacaan ilaahay idinkiina saasay u dhici doonaan ilaa asbuuca soo socda guddoonka in la doortaa la qorsheynayaa kabacdina la aado inta hartan waxaana la qorsheynayaa in nidaam ka duwan nidaamkii waddanka soo dilooday muddooyinkii lasoo dhaafay ee horey u mari waayey nidaam ka duwan inaan la nimaano waana xaqiijinaynaa haddii aan la yidhaahdo wuxuu ahaa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka cabdishaeed maxamed xidid oo halka telefoonka nagala soo qaybgalay dabcan ajantadiisa iyo qorshihiisa kulle wada arkaysee siday u socdeen aad iyo aad buu dhabaantiisa ku mahadceliyey dabcan afradeena way noo soconaysaa haddaba iyadoo afradeena caawa noo socon doonto ayaan haddan waxaan kusoo dhawan lahaa guddoomiyaha jaaleedda jubbaland dabcan jaaleedda meesha caawa jooga oo fara badan aan soo koobi karin laakiin guddoomiyaha jaaladda jubbaland oo asagoo wax ka odhan doona sharaxnimada mudane cabdishaed xidig guddoomiye kusoo dhawo waa shiil asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda jubbaland ee u k waxaan marka ugu hore u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladan sharafta leh waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihin midda labaad ujeeddadeenna waxaa weeye taageero inaannu taageerno wasiiru dowlaha wasaaradda daakhiliga iyo dastuurka soomaaliya mudane cabdirashiid maxamed xidig waxaan leenahay jaalle wasiir waanu ku taageersannahay waxaa tahay musharax musharaxaasoo ah aqalka baarlamanka federaalka soomaaliya afhayeenka inuu u taagan yahay taasi oo uu ah hool uu ka soo bixi karo cabdirashiid maxamed xidig waayo waa nin codkara oo karti iyo hufnaan iyo dadnimo u leh hooshaas iyo daacadnimaba loogadiisa waxaa ka mid ah cabdirashiid maxamed xidig hufnaan iyo cadaalad midnimo iyo wada jir horumar loo adeegayo bulshada
karti iyo daacadnimo sidaa daraaddeed waxaynu leenahay xafladdaas dadka isugu yimid waxay leeyihiin jaale wasiir waanu ku taageersannahay damacaaga siyaasadeed ee ah inaad ummadda soomaaliyeed guriga sharci dejinta baarlamaanka federaalka soomaaliya inaad u tartanto ood weli ku guulaysato baanu kugu taageersannahay ummadda soomaaliyeed dhammaan way ku taageersan tahay dadkan xafladda ka soo qayb galay sharaf kale oo soomaali oo dhan ka kooban way ku taageersan yihiin caawo ummadda soomaaliyeed ee meeshan fadhida waqtigoodii qaaliga ahaa waxay ku bixiyeen taageeradaada ummadda soomaaliyeed meelay joogtaba waxaanu qabnaa inuu yahay nin dhibaatada ka saari kara ummadda soomaaliyeed oo ah nin rugcadaa siyaasi ah oo daacada oo codkara oo howlkar ah sidaa daraaddeed golaha baarlamaanka golaha sharci dejinta baarlamaanka cusub xubnaha baarlamaanka cusub ee soomaaliya ee labada aqal waxaan ka codsanaynaa oo tiradoodu ay ka kooban tahay sida naloo sheegay 275 mudane oo aqalka hoose ah iyo 46 mudane oo aqalka sare ah waxaan ka codsanaynaa inay doortaan codkooda siiyaan Cabdirashiid Maxamed Xidig waayo codka maanta doorashada gacantiina ayay ku jirtaa madaxweynaha la dooranayo afhayeenka baarlamaanka labadaasi oo ah laba howlood oo muhiima ummadda soomaaliyeedna muhiim u ah gacantiinay ku jirtaa waxaan ka codsanaynaa sidii la idiin soo doortay ee wanaagsaneed ee dowlad goboleedyada soomaaliya sida sharafta la idiin soo xuleen iyo daacadnimada ku jirto idinkana sidaa daraaddeed Xidig Cabdirashiid Maxamuud Xidig u doorta waayo hooshaasi wuu qabani karaa wuuna ka soo bixi karaa waayo annaga ujeeddadeenna dhabta ah waxaa weeye inaan taageerno wasiirka damaciisa uu yahay inuu u tartamo aqalka hoose ama golaha shacabka baarlamaanka inuu u tartamo midda labaad waxaan meeshan meeshan waxaan uga mahadnaqayaa dowlad goboleedyada sida sharafta leh ay u soo xuleen baarlamaankii Soomaaliya especially baarlamaanka Jubbaland oo hal bil gudaheed 52 mudane ku soo xulay waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe xafidahullah waxaan leeyahay jaale madaxweynow shaqada aad hayso dalka aad u hayso waad ku mahadsan tahay daacadnimo iyo cadaalad baad ku aad mudan tahay annagana waan ku mahadnaqaynaa laakiin maanta xafladdan waxay tahay in lagu taageero Cabdirashiid Maxamuud Xidig laakiin aniga oonan barnaamijkaasi ka bixinin haddana taageeradaasi iyo mahadnaqaasi kulli waxa weeye wax meel ka soo wada jeeda weeye shacabka meeshan fadhiyane Xidig way wada taageersan yihiin waxayna leeyihiin Xidig ha guuleysto ha guuleysto ha guuleysto Soomaaliya ha noolaato ha noolaato ha noolaato Soomaaliya Ilaahay dhibaatada ha ka saaro Soomaaliya abaara iyo dhibaato hayaaye Ilaahay qaadirka waxaan ka baryaynaa roob iyo barwaaqo inuu dalkeenni ku dajiyo oo dhibaatada iyo abaaraha iyo qaxarka Soomaali ka saaro ummadda Soomaaliyeedna ay gacmaha isqabsadaan oo ay walaalan noqdaan madaxweyne sharaf leh oo qiimo badan ay ummadda Soomaaliyeed noo doortaan dowlad fiican oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka bixisane Ilaahay noo keeno salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaba mudane mar weyn xafladdu way noo soconaysaa waxaan hadda jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo mikrofoonka guddigii ama qabanqaabadii xafladda tan caawa isku soo dabarintay oo runaantii aad iyo aad aan u badbaadinayno Mr. Nuri aad baan idin salaamahayaa horta marka ugu horeysa waxaa
مهد نقل إلهي إسو كان كاني ماشا إسكو كان كاني يا مهد نقل مركا حيا لما انتين آدي آد بادو مهد سنتين فرونتي ضدك الصومالية دو حبوبة هيا إنو حال قارة حالك او قارة هيانا وحيلتها يعني إنو حالكو كتشيرو سياسة دي هوري الرجيم كهيدا الصومالية إلا اللي حدن كي أيدك ستي إنو وحلا قبدلو لقنا بدلو سياسيين تي خوري ايه وحبي اسبدل كين واي وحبي وحان ابا هنهاي دلن يرادا هذا الصوك عضي يو رقا عبد الرشيد محمد حديق وكلاء ان رقي هوري اي ابا نيان بوسك يانو آدي آد رنتي ياد سحالك صوماليا كتيرا اسبدل بوحل او اسبدل بوحل او حدق وحان لنا حدق إنه النقض حدق يصاب حي ما شاء الله سبحان الله نهاية إنه كان حدق حالك الصومالية إساق إيو إنت حلاشا إلا شقيس إنه كانان حالك الصومالية يعني كل رجعين هنا حدق وحان الله نهاية وحدقوا حماتة الديد حدقوا حاسنة مدى الديد حدقوا حولاشا الشيشيية الديد حدقوا حدقوا حالك الصومالية كين حلال لا أشقي حلال لا أشقي حدقوا حان الله نحي رنتي أديقا يورقا سياسيين تا دان يرادا صوب حي الصوماليات مانتا بارلمان كسو بيري دالك الصومالية وحن ندين كباهاي هاي أجند عصوب إيه وجه عصوب إيه من نمع عصوب ولaga gudba qabiilki iyo kala qoqobki iyo kala xirxirki ummada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed idin ka baahan yahay marka shacab weynaha Soomaaliyeed ee taageerada ka soo qayb galay xafladan waxay codsanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa in ay dalka iyo dadkaba u heeliyaan oo doortaan xildhibaanka xildhibaankan maskaxda cusub iyo إن تيجا عصوب يو حقبتك عصوب يفكرك السليم كأه له إن الدورتان وإزبدل عيدلك وعضيان يعني دمان كعد صنعنا يجو دمان توت مهتصن حل دبان هذا وحل دبان هذا ده يهين إن أيه ليان الدورتان حل دبان ك يعني آد يآد وعد صنعنا تاجر صن هنا بقول كي بقول آد يآد بنا أمة هتصن تهين وحي عدكتان five January وحنو سوينا وحي آد صميسان مدن يال يمرؤين حفلتنا أنت سويت من سلوينتي وحالاتهم مشرح برلمان مسرح ديك أدبان دي سلوين أدبان تي وحنا كسب كرينا ونكلير على حدق مدن برلمان وشرحان سلوينتي سياجنا سوين ما تعرف مشتم أدبان حالاتهم كسلوين أحدقو وهم كلنا قليسو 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 أنت نواش عبيد دادي كان بيدا أيام قليسو وينا بركا وهم كلنا هاي قليسو بكارا أدل ما سنتي ولا ليال وحن آد يادو فرحسنا يعاونا ما دعلينا إلهي سبحانه وتعالى كسكو ولا ليه سوق من قابي حفلتنا آد يادو خير بدل أنا وفوا الله يا مرعى دل يرضى جبلان يوكي يعني واحد هذا إمام يورب آد بن غفر حسننا يا رنتن وحنو شيءنا مدن حدك إن أنا تاجر سنة هاي مسكح يمرق يمال بن لقرب تاجرنا بن الله كريم وحنو رجينا إن أنا كو إنه قولي سن دارو إسبدل لو كان دولة الصوماليات ودقي سنة سن قدومية هذا الكيسي حق مدة يا مسكح ده يا قانت يا عفمات كلها وكشيء جي الصومالي إيه شغلان بحده ودن كي oo macnaha dhalinyarada shaqalaan yihiin halka Muqdisho 20,000 oo shaqala ajnabi ah intii wadamada laga soo kaxay dariska ah ay ka shaqeynayaan magaaladii ama dalkeenni waa nasiib darro iyo wax aad iyo aad looga murugo runtii waa dirintii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahayd ee shaqalaan wadankooda ku ah dhalinyarada aqoonyahannada ahayd shaqo ay qaban karaan in wadamo dariska ah ama wadamo ajnabi ah intii laga soo kaxaysto ay macnaha ay Soomaaliya ka dhax shaqeynayaan warwaadinka Soomaaliga ee ka dhalinyarada ah haduu wadankiisii uu shaqo ku waayo ama laga shaqaleysiin waayo
حاجبان وشغل تغينا ودن كأن الله إن يقول ودن كأني بان يا يدت كأنه حيقولين دول منا أما مرتي بان كون هاي ودن كأني مركارن تزوان متاجرسنا هاي ونصور ويننا وحنو رجينا إسبدل غير غبينو كأنه قدوميهن وحنو كعصنا يا برلمان كصوماليا إن أي مذاح حلال الله ومدن إسبدلو كأنت إن أي دورن دونا بإذن الله كريم آت بدو مهسندين وحنو الله يا إبن حل قدومي حد قول يا جوانيمو قوليسو إن شاء الله وتقوليسو نتابع بإذن الله كريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.